in ka badan 10 arday oo ka qalin jabisay barashada quraanka kariimka ah ee qowlka AB ayaa ka dhacday madrasada Abi Amr Al-Basri ee degmada Guraceel waxa ka soo qayb galay mashaaiq aan ah waalidiinta ardada iyo marti sharaf kale ugu horeyn ardada oo goobta ku soo bandhigtay quraanka ay barteen kali iyo subaxba waxa ay soo jeedatay dadweynihii ka soo qayb galay Sheikh Maxamed Saciid oo kamid ah culimada magaalada ayaa sheegay in muhiimad gooni ay u leedahay muslimiinta weynaynta qowlka Alle ee Qur'aanka Kariimka ah wax la barto mid ugu qeyrka badanna uu yahay Qur'aanka sida Ilaahay subhanahu wa ta'ala ar-Rahman 'allama al-Qur'ana ma sha'a Ilaahay wuxuu doocidu doona ayuu Qur'aanka baraa dadka awlaada dhalay awlaada hadii diinta ayuu ay ku tabcaan qof walba wuxuu u abuurtay ayaa u soo dhalanaya haddaad adigu ilmaha wanaaga ku tabacdo oo aad diinta bartid dib dambe adaa quranaya adanka kale ka soo qayb galayaasha iyo waalidiinta ayaa u mahadceliyay macallimiinta ardada wax soo bartay ee waxa rabaa inaan marka waalidiinta ku dhiirigeliyo inay sii wadaan insha Allah dadaalkooda oo ay quraanka kaliya uga harin maxaa yeelay waxbarashadu waa wada dhinac weyn wanaagsan tahay marka macalinka ama hadal weyn ayaan u soo jeedinaynaa oo ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol halkan dheerna aanu soo marnay maaragtay ardaydeenada waxbarashadooda macalinkana ajiray xasanaadkan soo koobi kara ilaa tasliimo ardayda waxaa la gudoonsiiyey shahaadooyin ugu dambeyn waxaa ka hadlay macalin cabdiraxmaan maxamuud jimcaale oo ah mudariska madarasada madarasadan waxaa la aasaasay taariikhda miilaadigu markay ahayd 2004 bisha afaraad la aasaasay oo magaalada Guraceel dhexda laga aasaasay isla xilligaas waxa loo magacdii lagu aasaasay waxa ahaa madrasatu Abi Amr Al-Basri waxaa lagu daraasay inta badan laba Abi Amr labadii sir riwaayo khaas ahaan riwaayada duuriga waxa ka soo qalin jabiyay arda fara badan sanad walba arda ayaa ka qalin jabiyay dafcadaani waa dafcada 10 Abdul Qadir Gure TV ga caalamiga ayuu Fersal Guraceel